taangiyada israa'iil ugu dambeyn waa ay tageen xadka rafax dhanka falastiin miyay dagaalka soo geli doontaa dawladda masar mar haddii ay horey u sheegtay in dhankaasi ay tahay qadcas wararkii ugu dambeeyey xaladda rafax duqeymaha dhacay iyo weliba sidoo kale howlgallada ay wadaan ciidamada gumaystaha barnaamijka falanqeynta xogta caalamkoidinkaga imaanaya markhaati tv ayaad ku daawan doontaan soo dhawaada taarikhduwa todada mey sanadka akuadaawad hadaad nagu cusubtanagusoo biir muuqaalka shaergare aragtidada qeybtoose comentiga ku reeb mahadsanid barnaamijka ba ayaynu gudageleynaa iyo weliba falanqeynta kooban ee aynu dooneyno in aynu ka sameyno waxa ka soconaya rafax haddii aynu ku hormarno sidaad lawada socotaan ciidamada israa'iil waxay bilaabeen duulaankoodii rafax halkaas oo horay digniino xooggan looga sameynayay ama looga digayay in israa'iil weerarkaasi ay qaado waxaana jira warar kala duwan oo ka soo baxaya xaaladda guud sida ay tahay sawiro lasoo qaaday waxay muujinayaan in taangiyada ciidamada israa'iil ay la wareegeen gacankweynta dhanka falastiin ee xuduudda rafax halkaas oo ahayd goob lama taabtaana islamarkaana dawladda masar horey ay ugu sheegtay inay tahay qadcas oo mudan in israa'iil aanay u sii dhowaan howlgalka rafax waxaa uu u muuqdaa mid xoog badan marka loo eego sida ay isu soo abaabuleen ciidamada israa'iil waxaa la maqlayaa muuqaalo laga soo duubayna laga dhex maqlayaa dhanka isgoyska ee masar dhawaqa madaafiicda ay ridayaan taangyada rasaas iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee israa'iil dhinaca bari ee rafax ayaa la sheegay inay gudaha u galeen ciidanka isra'iil halkaas oo ay ku sheegeen goob muhiim u ah iska cabinta xamaas waxaa ka horeeyey xalay duqeyn xooggan oo rafax laga fuliyey iyadoo taangiyadunu ay ahaayeen kuwo ku sii qulqulayay gudaha rafax halkaas oo la sheegay in ugu dambeyn ee ahayd goobtii ay ku barakaceen dadka falastiiniyiinta ee da ka cararay dagaallada ka soconaya gaza in kastoo wiili halkan shacab ay ku sugan yihiin haddana waxaa xilli walba la filan karaa in uu ka dhasho goobta ama ee rafax ay ka dhalato khasaarooyin la mid a kuwii hore u dhacay sida xasuuqyadii ay ciidamada gumaystaha ay geysteen ciidanka israa'iil waxa ay hadda gacanta ku hayaan dhammaan isgoysyada filadelfiya ee ku teytan xuduudda masar ee gaza waa halkii ay sheegtay masar haddii ay qabsadaan ciidanka isra'iil inay u aqoonsanayaan ku dhawaaqis dagaal iyo qadcas sidoo kalena tani waajibinta heshiiskii nabadda ee masar iyo israa'il ee kun sagaal boqol sagaal iyo toddobaatankii oo loo yaqaano heshiiskii camdavid sida heshiisku dhigayo israa'iil ayaan loo ogoleyn inay saldhig ciidan ka dhigato zondi oo ka kooban dhul cidriiri ah oo ku teedsan xuduudda masar oo dhan horay dawladda masar war ka soo baxay bilooyin ka hor waxay ku sheegtay in marnaba waa marnaba aysan aqbali doonin in taangiyada ama ciidamada israa'iil ay rafax soo weeraraan haddii taasi ay dhacdana inay tahay arrin qad cas ah oo israa'iil ay ku dhawaaqday dagaal laakiin madaweynaha masar cabdilfatax al siisi ilaa xilligan barnaamijka aynu duubayno waa uu aamunsan yahay iyo gebi ahaanba dawladdiisu maqarash ayuu ku qaatay in ciidamada israa'iil ay yimaadaan halkan oo ay weerar soo qaadaan mise baqdintii haysey carabta mid lamid a ayaa haysa oo wixii horeyba ay u sheegayeen iyo hanjabaadaha ay hawada marinayeen waxay ahaayeen dhammaantood kuwa been abuura warbaahinta carabta ayaa si weyn u hadalhaysa waxa soconaya oo sheegaya in masar ay ahayd dawlad qiyaali ku nool marka loo eego jawaab darida ilaa hadda sababto ee tahay waxaa la filaya masar ciidamadeeda inay dhaqaaqaan oo iyaguna ay xadka si xooggan u buux dhaafiyaan xitaa ay ka tallaabaan masar waxay horey u sheegtay inay dagaalami doonaan oo heshiiskii horay loo gaaray gabay ahaantiisba uu burburi doono israa'iilna waa cusub uu u beryi doono hase ahaatee dhammaan ruuxna waxay noqdeen waxba kama jiraan oo masar ilaa hadda talaab ay qaaday ma laha iyadoo laog yahay maalmahan dambe saraakiil iyo mas-uuliyiin sarsaro maraykanka ah inay kulalaabanayeen dhalka dhanka dalka masar gaar ahaan kaahira halkaas oo ay kula kulmayeen madaxweynaha masar waa suuragal inuu jiro afgarad hoose iyo dhaqaale in lagu bixiyey waana suuragal in masar ay saacadaha soo socdaa jawaab culus bixin doonto iyada oo laga dhowrsugayo dowlada masar tallaabada xigta ay qaadi doonto inkastoo lagu eedenayo ina qeyb ka tahayba dhibaatada loo geysanaacabkawaasadalinaaan in xili walba dagaalo ay dhici karaan oo rafax iskacabinta ay weeraro soo qaadi karaan maadaama halkan iska cabintu ay sheegeen inay ku diyaariyeen ciidamo adag oo difaacah kuwaas oo la dagaalami doona ciidamada israel ee dhanka rafax soo gaaray hogaamiyaasha falastiiniyiinta gaar ahaan kooxaha iska cabinta falastiiniinta waxa ay sheegeen in marnaba aan loo dulqaadan doonin dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada israel kooxda falastiiniiinta ee gaza ee xamas ayaa soo saartay warkii ugu horeeyey oo ay ku sheegeen inay iska horimaad kula galeen ciidanka israaiil bariga rafax waa markii ugu horeysay ciidanka israiil ay gudaha u galaan rafax tan iyo bilowgii dagaalka sida ay ku warantay aljaziira sidoo kalena wararka soo baxaya waxay sheegayaan in meelaha qaar laga maqlayo dagaalo culus khasaare xoogan ayaa jira iyada oo xili walbana dagaalka uu kusii faafi karo degaano kale oo nabdoon iyo goobo aanu dagaalka hore u gaarin sida qorshaha uu yahay israil si lamida dhulkii gaza ayaadooneysaina e burburiso meel walba oo ka mida rafax sidoo kalena waxay doonaysaa shacabkii naftooda la soo baxsaday in ay halkaasi ku xasuuqaan ma jirto cid ka celinaysa oo cid walbaa afcoon ayay ka hadashaa xitaa dawladaha carabta ee dariskala ah falastiiniyiinta ee caawinaanta siin lahaa cid walba iyada ayaa ka baqanaysa israa'eil waa la garan layahay dawladdan tabarta yar sida looga baqanayo iyo weliba sida aan loo wajihi karin marka ay xaqiiqda amaba runta ay timaado dagaalada socdaa xili walba waxa ay gaari karaan meele aysan hadda gaarsiisaneyn iskacaabinta isdiyaarin xooggan ayay ku jiraan israa'il ciidankeedu lagama yaabo halkaasi si nabada inay uga soo tagaan marka loo eego wixii ay kala kulmeen marinka gaza iyo weliba xaafadihii lagu gumaaday markii dagaalada ay soconeeyeen reer galbeedka badi waxa ay si kulal uga hadleen arintan oo ay yidhaahdeen ma ahayn in israa'il ay gudaha u gasho rafax laakiin ma jirto ilaa hadda wax tallaab iyo go'aanah oo ay gaareen oo lagu cadaadinayo israa'iil si shacabka halkaasi ku barakacay ama ku qaxay aan dhibaato loo gaarsiinin balse inta badan israaiil dhegaha ayay ka furaystaan xerarka iyo sharciyada caalamiga ah mar walbana waxay fuliyaan dantooda iyo waxa ay sida gaarka a u rabaan saraakiil sarsaro oo ka tirsan ciidamada israail waxay sheegeen in ilaa hadda e dagaalo culus aanay la aana kulmin laakiin waxay tilmaameen in bartimaamd muhiim ay ku wajahan yihiin oo ay doonaaa ina cagta mariyaan hadii halkan ay tirtiraaa yani e, a ka dhigantahay in xamaas cagta la mariyani waxay aaminsan yihiin in xoogga xamaas keedkooda hub iyo wliba cidan in dhankarasoo irrmarrbadan ayusheegeen isbitaal waaweyno kuyaalg in xams hogaamiyaad ay kusugay hubkoodaa u yaalo isbitaaladi markii la weeraray dadkii lagu dhexlayy la burburiyey ma jirin wax jawaabah أما بقى واحلقة دي حالها الكاسي تاسينا.